ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, 10 ayaa kalena dhaawacay ayaa ka soo gaaray kadib dhulgariirka cabirkiisu dhanaa 6.0 oo xadii maanta ku dhuftay galbeedka dalka Iran. Dhulgariirkan ayaa xoogiisu ka dhacay gobolka Karmash, balse waxa uu saameeyey magaalooyinka dhaca xadka Iran ay la wadaagto. Warbaahinta Ciraaq ayaa ku warantay in dhulgariirkan aad looga dareemayo magaalada Baqdaad oo 30 kilomitir u jirta xuduudka Iran. Ismaaciil Cabdikariin Axmed, Ismaaciil Dalacay, Star TV.